kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijka waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo cabdifatax xasan axmed kalgacal isla aniga ayaa idiin soo saaray haddii aba ogolaadana waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada ee soomaaliya maanta waxay u fariisteen shir deg deg ah kaasoo ay kaga hadlayeen arrinta ku salaysan cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo markaasi dowladda ethiopia ay gacanta u geliyeen dhowaan dowladda soomaaliya waxaana markaasi xukuumadda federaalka soomaaliya shirkeeda golaha wasiirada ay ka soo saareen go-aanno markaasi muujinaya in labada dowladood ay markaasi galeen heshiisyo ku salaysan maxaabiista in lays wadaarsado iyo weliba sidoo kale ururka la yidhaahdo o n f in loo aqoonsado inuu yahay argagixiso taas oo markaasi labada dhinac sida golaha wasiirada warkooda lagu soo saaray lagu sheegay ay isku horay isugu afgarteen dhinaca kale daawadayaal waxaad barnaamijka ku daawan doontaan oo aad dhegeysan doontaan xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa isna waxa uu ka hadlay mid ka mid a nuqullada heshiiska golaha wasiirada ay soo xigteen kaas oo la sheegay in mahad salaad markaasi xilli uu ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada ee xukuumaddii ama dowladdii madaxweyne xasan sheekh uu u saxiixay dhinaca dowladda soomaaliya laakiin mahad salaad waxa uu arrintaasi ka yidhi in isaga uu matalaya beelihiisa ama gaar ahaan beesha degan gobolka galgaduud iyo ismaamulka soomaaliya ethiopia dhibaatooyin ka dhex dhacay inuu ahaa heshiiskaas mid markaasi xal looga dhigayey waxaa kaloo daawadayaal aad barnaamijka ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan haddii aba ogolaado dhinaca kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyana waxa ay ka hadleen go-aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada xildhibaan zakariya maxamuud xaaji cabdi iyo weliba sidoo kale senator axmed xaashi oo ka tirsan golaha aqalka sare aad ku daawan doontaan barnaamijka haddii aba ogolaado iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo iyana markaasi aragtidooda ka dhiibtay go-aanka ka soo baxa shirka golaha wasiirada daawadayaal haddii aba ogolaado inahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa idinkuna aad markaasi ku daawan doontaan waxaadna nagala socotaan goobjoog t v iyo weliba sidoo kale isla goobjoog f m aan se ku bilaabo wasiirka warfaafinta soomaaliya mudane cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow ayaa warbaahinta u akhriyey kadib kulankii golaha wasiirada iyo go-aankii ka soo baxay iyo qodobadii uu ka koobnaa guud ahaanba taariikhdu tahay 6da sebtembar 2017 golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali qeyre arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee o n l f golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhagaystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee o n l f waxayna sheegeen inuu abaabulayay falal lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa xiriirna ula lahaa kooxaha argagixisada ee al-shabaab warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan falanqeeyaan eegaana dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhagaystay oo goluhu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda federaalka ethiopia golaha waxaa la horkeenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka soomaaliya ee horey ula gashay dowladda ethiopia ee 7-dii juun 2015 kaasoo dhanka soomaaliya uu u saxiixay wasiir dowlihii markaas madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed salaad ee dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin al-shabaab iyo jabhadda o n l f inay khatar ku yihiin amniga labada dal meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah waxaa sidoo kale la horkeenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2 May 2016 oo ay dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda federaalka ethiopia ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal heshiiskan isaga ah ee 2 May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta mudane maxamed jaamac mursal geelle iyo mudane cabdikariin xuseen guuleed qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah gaar ahaan al-shabaab iyo o n l f dood dheer kadib golaha wasiiradu waxay go-aamiyeen arrimahan kow in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka geeska afrika ah xoojinaysana nabad ku wada noolaashaha mandaqadda xoojinta dhaqaalaha iskaashiga iyo amniga isla markaasna aan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya loo ogolayn
إن جبهته بيسن أما كوحة أرقق حسوعة أي قبات كدكتان لابو قولها وزيرو دو حيهوست كحريقين إن شخصيقان إيو أها سركال سرع أو كترسن جبهته بيسن ONLF إسلامر كاسن أو فلال لدكو أه أمنيقة دالك أو كدح وذي قييقة سوماليا إيو من دقادة إسكاشي دون اللالها كوحة أرقق حسوعة الشباب دولة فدرالك سوماليا وحا ديار أتهي إني كالين فرفرعون كعيارتو وح والبا أو كقيب قادنا ينبادين تمن دقادة سي وافقسن دستورك يشروع ذا دالك دولة فدرالك سوماليا وحي قرو سنتهي دورك عيدا مدى ودى مدى دارسك أه جبوتي كينيا إتوبيا بروندي يوغاندا أي سي هاقر لانا وقرب دقالام يان عيدا مدى قارنك سوماليا سي دالك لوغسو دبالة حسيلوني وارتا أفر قولو وحو مركا لهوست كحريقي هجيسي دي إسكاشي أي دولة فدرالك سوماليا أي دولة فدرالك إتوبيا أي كلاسيح دين سيد هشيسكي تدبدي جون لبكون يشاني تبانكي أيو هشيسكي لبدي مي لبكون يلحي تبان أو تلمامي إن دان لوغو سوود جيستاري مها أمنيغا إي نبات كودان ولا شاها من دقادة هشيسي دان وحي سيعاد أوقاي حيان كود إن عدوغا لبادة دناع الشباب يجب هاد دوائنا لفاي قطر كويهين أمنيغا لبادة دل ميلنا لوغو سوود جيستو أو لبادة دل إسكا كاشدان سي وود جر أهنا ولا دقالمان شن waxa reeban isla markaasna mamnuuc ah in jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ee dagaalada iyo colaadaha ka horinayaan oo ay kaga duulaan wadamada jaarka ah lix dawladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadi doontaa talaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhada hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxaha argagixisa ah iyagoo maleegaya falal lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo wadamada jaarka todobo qodobka ugu dambeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku sameeyneysaa heshiisyadii ay dawladdi hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii dalolooyin ah ee ka jira hadii ay jiraan loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka kaasi waxa uu ahaa dawadayaal wadirka warfaafinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuriso oo warsaxafeedkaas akhrinayay kadib shirkii golaha wadirada sidaas hadaba daawanayseen dawadayaal waxa uu faahfaahiyay guud ahaan boqodobadii ka soo baxay shirkii degdeg ahaa ee golaha wadirada iyo go'aannada iyo heshiisyadii la cuskaday intii lagu guda jiray shirka golaha wadirada haddaba sida aad ku daawanayseen shirka golaha wadirada ee wadirka warfaafinta uu ka warbixinayay xildhibaan mahad maxamed salaad oo ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada ee dowladdii mudane madaxweyne xasan sheekh madaxweynihii hore ee soomaaliya waxaa la sheegay ama lagu xusay in mid ka mid a nuqullada heshiiska golaha wasiirada markaasi ay ansixiyeen amaba ay taageereen in uu markaa isaga u saxiixay dhinaca dowladda federaalka ee soomaaliya xildhibaan mahad maxamed salaad warbaahinta ayuu magaalada muqdisho kula hadlay goordho waxaana uu faahfaahiyey heshiiskaas waxa uu ahaa iyo weliba sida uu arko go'aanka golaha wasiirada ay soo saareen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم شركة جرائد ومانتا يعني إيو صاحبة دي لبدا قولة برلمان كاكوبان وحاوكو صاحب سنة طبعا قيبت أنيقا هدي إيسو آدي سيادة سعوتين وآمدي شركة قولة وزيرة مانتا كسو بحي واربعة وحالوغو شيغي go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dawladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mid ay saxiixeen sidee sheegeen aniga aan ku jiro wasiiradii lama gacdhow waxaan rabaa marka arintaas inaan ummada Soomaaliyeed la wadaago sidii ay ahayd iyo sharciyada ay cuskadeen sida ay tahay ayaan rabaa inaan ummada la wadaago midda koobaad waxay tahay horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob waxaana la galay bishii May sanadkii 2015 wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan soomaalidu ay wada degan tahay labada gobol ee gobolka qoraxay maamulka ismaamulka soomaalida iyo gobolka galgaduud maamulka galmudug colaadu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada liyu booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal uu ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan damino oo horseed aan u noqon
annagu marka ka turjumayna sidii colaadaas u istaagi lahayd iyo aniga iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjigo sidii colaadaas loo joojin lahaa. waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayay iyo saraakiil Itoobiyaana iyo hore ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaas aan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada sideedda. Qodobadu marka dhammaantood sideedda waxay wada quseeyeen colaadda meeshaas ka dhacday, sidii loo dami lahaa, waxyaabihii sababa sidii loo xallin lahaa, iyo deegaankaas inaysan ka dhicin dhibaato kale oo intaas ka sii baaxad weyn. Qaabka annagu meesha aan ku tagnayna qaab beeleed oo ay quseeyday qaybta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galgaduud, gobolka Galgaduud, dadkii ka soo jeeda ayaanahay. Heshiiska aniga iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay, xukuumad annagu wakiil uga maanan ahayn, dowlad Soomaaliyeed oo na dirsatay oo tiro noo galana ma aysan jirin. Laakiin maadaama labadanadaba aynu quseeyday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka anuguna xildhibaanka ah ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagnay. Waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen. Sida caadada, wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlo magaca dowlad ku geli kara waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedure-ka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu inta ku saxiixa sharci uu ku noqdo. Ma aysan dhicin arrintaas oo heshiiska annaga aan galna, maadaama deegaan gooniya iyo beel gooniya ee maamul markaas meeshaas ka jiray ay wax kala dhexeeyeen ay quseeyday, sidii colaadda lagu dami lahaa ayaa heshiiskaas ku salaysnaa. Ee heshiis ay ka ratimayday ma uusan ahayn ama lagu ablaay garaynayay Soomaaliya Itoobiya wax ka dhexay, lagu dabaqay Soomaaliya Itoobiya wax ka dhexay. Sidoo kale heshiiska qodobadiisa kuma aysan jirin isdhaafsi maxaabiis iyo isku celin dad dembiilayaala ama eedaysanayaal. Shaqsiga hadda loo soo qaato mas-uulka ah Soomaaliga oo xukuumaddu ay rabto inay heshiiskan ay ka been abuur ay ugu saantirto ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, heshiiskan markii la gaaray waxaa ka soo wareegtay 2 sano, 3 sanona wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddii run la sheegaa waxay 3 sano ninkan u joogo meeshaan oo heshiiskaasi uu jiray. Inta loo soo diray la yiraahdo heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ka dhexeeya jiray ee lagu dabaqay la soo qabtay. Sidoo kale, sida aad la socotiin, dastuurka annaga noo qoran ku meel gaarka qodobkiisa 36 faqradiisa 1-2 ee ka hadlaya arrinta isku celinta eedaysanayaasha iyo dembiilayaasha, wuxuu ku imaan karaa oo keliya heshiis dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, baarlamaankuna sharci uu ka soo saaro, keliya ayuu ku hirgeli karaa. Sidoo kale, isla qodobka 37 faqradiisa 1-2 wuxuu qeexayaa in dastuurka ku meel gaarka iska dhaaf muwaadin Soomaaliyeed in dowlad kale loo dhiibe, xitaa qofka ajnabiga ee qaxooti ahaan ku yimaada dalka Soomaaliya, in aan loogu celin karin dalkii uu ka yimid haddii ay jiraan waxyaabo caddaynaya in qofkaas uu dhibaato kala kulmayo ama lagu dhibaateynayo deegaanka uu ka yimid. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno go'aankan mas-uuliyad darrada ee golaha wasiiradu maanta ay qaateen ee looga been abuurayo dad mas-uuliyiin oo heshiis aysan gelin la leeyahay waa galeen, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ku sugan loogu dhiibayo dowlad kale loogu gacan gelinayo, inay taa wax kama jiraan, inay taa dembi ay ka galeen dalkan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, inaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaan rabnaa. Haddaanaha golayaasha baarlamaankana loogama hari doono insha allaahu, waan kula xisaabtami doonaa ciddii mas-uuliyaddaas laheedna. Waxaan rajaynaynaa insha allahu ciqaabta. Dawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo ahaa markaasi wasiiri dowlihii xukuumaddii ama dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu dabcan ka jawaabayay hadalka ka soo baxay golaha wasiirada ee maanta, kaas oo markaasi ku salaysan in uu dabcan isaga u saxiixay dowladda Soomaaliya mid ka mid ah heshiisyada ama nuqullada heshiis oo ay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo xigtay, kaasoo lagu aqoonsaday jabhadda loo yaqaano ONLF in ay tahay argagixiso
تاس و مرکزی او کتنه می‌نن تهمید و حکم جرنا بلکه هشیز که او حامد قصیه عیدا مدلی پولیس کلی رادو اکت دگ اما جوگا دگان که اسم مرکز ماله دی ایتالیا یه ولی بسی دوکاله محن کرده آرنتا آه نن عا مامو که قبل کل جدود دیباتوین کرد عای ولی حالا سعاتان داوودیال برنامش که برلمان که اتاقی دن که منی استودیو تلویزیون گوب جوگا مقاله دم مقدسه داوودیال آرنتا کوسلای سن سیدا حل آن دا برلمان که فدرال که لوا دا گله وقت جوابین arinta golaha wadirada iyo go'aanka ka soo baxay waxaan ku soo noqon doonaa hase yeeshee maalmihii la soo dhaafay magaalada Galkacyo waxaa ka jiray arimo ku saleysan in maamulka Puntland iyo waliba sidoo kale Galmudug ay ka wada shaqeynayeen sidii markaasi dadka ku nool magaalada Galkacyo ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen arintaas oo markaasi madaxweynaha ku xigeenada labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay ku kulmeen koonfurta magaalada Galkacyo sidoo kalena lagu wado inay markaasi ku kulmaan dhinaca waqooyi ugu dambeyna laga soo saaro war dhab ah oo markaasi labada dhinacba loogu sheegayo sidii nabad markaasi ugu wada noolaan lahaayeen oo mar dambe aanay ka dhicin Galkacyo dagaal dambe haddaba daawadayaal waxaa studio telefishinka goobjoog ila fadhiya senator حسن فارح وجاله وكترسان قولها أقل كسره إسلام مركانا أه قدوميها قدقة حراساتك أنشحة يحسانات إدريالك مركاسي قولها أقل كسره مدانا سنتر حسن فارح مركو ركتور وقبجوك تي في برنامج كبرلمانك مركحك تبال واحد نوغا ورنتها انت أتكوك تهي أرنتن هدا لبدا ما ملأكوه لين بونتلان إيقل مدوك كالقاع الهرت هذه أدبان إذن كما هاد علينا يا دادالك بضان بمد الصومالي دو هايسان إيو مرتقلين تادي ومرتقادين قوبتن واح بضان ومد الصومالي كده حسونا قد أصو بندكتين يا دادالك تكو هايسان أدبا إذن كما هاد علينا يا أدبان بمد أردن قال كاية كسعطة دي بهوشيسين تو وأرين آدي آدي آد ومد الصومالي أي وفرح ذي أدبا وفرح سنة أمان يبقى ذينا وحن أدرينا دولة قبلية ذا لبدا قيبوض أبطلان إيه قل مدوك سيدا مسؤولية ذا حلك السينما ذا أرنتا أوجهين إنا أمد ذا كبت بيان حلاقة دل ماذا إيه عراد إيه أبارتا كوهب ستي قارهان قبلك مدوك لديه جري يقل مدوك قل قدود يعدى بطلان يقل مدوك اي كالا قيب سيهين هشيس كاكسعودنا آدبان أسود وينينا واقر طيب قورمي صوب الله بتارمت أحبال لبدا معمول إنه كوضا شقيان قرشهن دور جر والاسع عنه يقال كعيو دقال فربادن باكر دعاي وديك فربادن كوداتي داد فربادن اي كوحي اللوبين هانتي بادن دبعا دباتك اغسو قارتي sidaas oo kale dee labada maamulna hore waxay u kala galeen heshiisyo arintan maxay kaga duwan tahay bal heshiisyadii hore iyo wixii hore u jiray kalgacalo oo saad la socoto dibkan muddo badan 1991 ki wixii ka dambeeyay maalinba heer bay soo mareysay 1991 ki oo iswaashan ki wixii ka dambeeyay kolba mar bay soo maleysay labadii marxuum Allahu naxariiste general Aydiid iyo madaxweyni Abdullahi Yusuf intaba heshiis bay ku gaareen muddo lagu soo dhaqmay waad ogtahay xabad say u fakato waa sahlan tahay nabad say ku hirgashayna waa adag tahay marka umadu kolba marxad bay soo mareysay waad weed dadku markay heshiiyeen oo guriyo dhisteen oo ay soo noqdeen oo rajo badan gashay guriyo la dhisay ee muraayadaha haddana gacantoodii baa lagu dumiyay heshiis badan oo goobjoog laga ahaa oo caalamku goobjoog ka ahaa baa la soo galay waa la burburiyay kii u dambeeyay ayaan hore waa kii dhacay odogeed heshiis baa laga galay kan marka waxaan ku rajo weynahay oo boqolkiiba boqol sagaashan iyo sagaal maanta meeshuu marayo xugtan ka hayo sagaashan iyo sagaal waxaa hal baa ka dhima halkaana waxaan rajaynaynaa ilaahay baritoole inay dhameeyaan محير قف كاستا او بلا ادنى ماشي اكون نور بيتابت لبدا اوداي او ماشي او وين رغ كو خيغنا سي مسؤوليات اي كو جيرتو اي هاوشاس او وجهين رجب بدن باينا كم موقته او اه اس حلقان ان دد كره او دخينين او ايغا دخدودا ايي سمير marka hor intii hore dad kale u dhaxeeyay
أما هي هذا وده حياة ما الدولة ده حياة ما إتكلا كجرت حتى أيجي وإتكلا كجرتها مجرت وين جروا سدان وحين جروا سدان شعب كان ولا لها تاريخ ذلة إنسان لا تعطي قال كعيو وهل بوليه وأكتها الصومالي حدون تذي كتها الله جيس كأفريقيا ماشي اللي يلقان صدى ماشي كجودنته وي وماشي دتك حرية دونك كسو بحي وي دتك وادد إسنالي أبتي يا أوو يا أدر بيسكوي. محوها قبل ده جوكتا على هذا جوكتا يويل كجوجا برتين الجوجا يقال كأي لا بد أن يحكوا جو كل ميت كسر وميت كلا واحد على هذا وكذا عيسى. ما جرتوا. وعلينا عشاقك. وشعبك حقي سو واحد ما مجران. واحد هو سياسة وسياسة دين هو بسلاطي وهي هو بسلاطي إني دي بيشيل لقلو وما دابر واقعد أي هاي ستة يكون نورات أبارته يدبات هذا شعبك هذا هاي ستان. إنه كبد بعديان مركا رجب بدن باك كمان. وياي. لكن مجلتا سناتور حسن فارح قال أنت أوقت هاي هشيت كان أما أرنتن هذا بنتلان يقل مدوء باللبن أو دتك الدجان كان أوجن هاي عاد وفرحان عدت هجرس وهذا اللود النع كبحسن. وحامن كوش يا جبا هذا الكي جاب كوري وحامن كوداي أنا وحرير هذا ولسمي ما لحظة لبدنا ولسمي. وحان لا يهدد كاس دت كلا إسكله أبال كان ماله أيجا إسكله أيجا ومرح هذه هي الشعب جا جرو الصري هنا مرح هذا رأي وقاتان دي بيشيسين تنا أي قاتان نولا شوذي إيو أي بدبادين محايا لحوله وتجرن كرتا داقة لآدي بيا لعبي بيه مرك لعبه قلدي كلو يسوع دبيها يجا عبنا أنا أباه وي محال وبين لوقف الصومالي ولا الأسكو كلا رأس نري oo gabadhii aniga ila dhalatay wiilka dhashay wey kan aan dilayo kan la dilayo abtigii wey awowgii wey marka wax macna ku jiraan qab qab dhaafay buu aha arintaas aad iyo aad waa taariikh u bilaabatay umada Soomaaliyeed maamuladaasna wanaag ay bilaabaan kuwa kale waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan dawladda federaalka ana kaalinta looga baahan yahay oo dhirigelinta waan soo jeedinayna inay ka qaataan maxaa looga baahan yahay dawladda dhex mar hadii labadii maamul iyagu ay gacan ta saystaan marba hadda magaalada dhan ay kaga shirayaan oo ay ka fariisana marka dambana ay war soo saari doonaan dawladda dhex maxaa hadda adigu sheegi kartaa oo maanta looga baahan yahay oo aad leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku fuliso waxa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay gurmad gurmadkaas midka ayada ay haysato oo ay gacanteeda ku jirto iyo mid caalami ah oo ayada ay inay keento laga rabo iyo ciidamada amaanka iyo hirgelinta dhaqangelinta qof kasta wasaarad kasta oo meeshaas jirta ama maamulka jirta wasaarad bay hoos tagtaa wasaarad kasta wixii laga rabo waajibaad oo ku aadan federaalka maamul goboleedadaas labada dawladood inay kaalinteeda ka qaadato iyo hirgelinta heshiiska waxay ku heshiyeen inay hirgeliyaan oo gacan ku siyaasi ay u najaxo in macnaha dawladda federaalku ay ku kormeerto heshiiska inuu dhaqan galo iyo in kale iyo in sidoo kale ay qayb ka geysato baahiyaha hadda deegaanka ka jira oo tusaale ahaan waddanka saala socotay bay abaaraha ku dhuftay dhibaatooyin badan dhacay masaasa in dhinacyadii looga baahnaa dawladdu ay la timaado kormeerka horta dawladdu waxay kormeer marka ay sameeyneysaa waa marka ay wax geysato oo waxan socdo oo hawshan socoto ay qayb ka tahay haddii qayb ayna ka ahayn ayagu maamul goboladeed ay hawshan qabsadeen دي واحد لقى ربا واحد دت كان قبضنا إني جعان كسيس وحنا رجينا وزير كأرمها جذها مر وكه الله يا عرنت أن إجزامبل كسعتي حري علي ونبات هذا كسعتي قل مذك ها دقال الذي كسعتي واحد جري جد أن جعانو حل سارني أقل كسروا حل ساري دميت علان دات يوحي لقى قبل لها وزير كنا وكه الله سكر وكه الله inu waxa hawl ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waa suurta gal weeye oo waxaan rabnaa waxaan leenahay qayb haduu ka qaateena wixii uu ka qaatay oo dadkan u baahan yahay ha ka qayb qaato ha ka fuliyo wixii dadkan noolan ay u baahan yihiin abaarta haysata biyo haysata ol dartiis uga baaqdayna ha loo keeno way hadda labada dhinac waxa lagu wadaa sidoo kale inay ku kulmaan wqooyiga galkacyo marka waxa jira inay ka dib soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku xaqiijinayaan guulaha ay gaareen dhinac kale saala socotay magaalada Gaalkacyo dadka siyaasiyiintu waxay yiraahdaan
كما هبونا إن كتليان نحن كرادة دنعيو مثلاً لبا مامل و دوقة مقالة مقدشة أو لبا أما دوقة مقالة قال كعيو لبا دوق إن ماشة كجوك تلبا قدومي قبل إن سودو خلا جوجان لبا نحن كرادة كحيان دنع أمن كوضع شقينا أو لبا مامل أرمها نوع عتمة خلا في ذي وحال رادة كما ونكتنا مقالة حكوف عنا لهاي إن هل دنع أما هل قيب لقا مامله waxay sameen hadii mar heshiis yimaado ha waxa soo dhibaato caqabo oo hor imaanaya aqliga ay ku maareen lahayn way qabaan madaxdu waxa yeele inta aad hadda ku hadlayso way garanayaan sidaas aad u garanaysaan anagana u garanayna marka wixii ummada danta shacabka ya waajib ku ah inay qaadaan taas waa waajib ku ah waka wayahay ma isleedahay dhinaca shacabka marka la eego heshiiskan inay qayb ka qaataan laftirkooda mugweyn ama saameyn weyn ay ku leeyihiin saameyn weyn bay ku leeyihiin oo maxay yeelay gabadha iyo hooyada iyo wiilka iyo ganacsadaha iyo sheekha iyo culumadu aqoon bay u wada baahan yihiin dhaqaale u wada baahan yihiin business bay u baahan yihiin business ka hal meel kuma xirnaan karo nabad bay u baahan tahay inuu helo oo dhaqaaq oo nolol helo qofka haddii uu defense ku jiro markasta nolol ma imaanayso marka waxaan qabaa dadka qayb ka qaatay waxaan kale oo aniga aan qabaa in arintan loo baahan yahay culumada iyo ganacsatada iyo khaasatan nimankii ciidanka ahaa oo qolo walba dagaalkeed hoggaaminay inay qayb ka noqdaan oo ay gacmaha isku geliyo oo nin walba ninka kale markuu arko uu ku farxo meeshu marka hore markuu arko uu kaga caroonay hadda gaalkacyo haddii heshiiskan uu dhaqan galo ma waxay noqon doontaa magaalo mar dambe aanu dhib dambe ka dhicin dadkeeda maarta ay isku furmaan oo hadda magaalada laba qayb u kala qaybsan tahay oo maarta dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug la kala yiraahdo haddana dadku sidaasay tahay bararka qaar waxa la yiraahdaa waqtiyada qaar dadku isuma gudbi karaan oo ka koonfurta jooga xagga waqooyi uma gudbi karka xagga waqooyi joogana koonfurta uma soo gudbi karo wax badan baa la sheegaa arintaas laftirkeeda shacabku inay meesha ka saaraan soo ma aha oo ay baabi'iyaan waa arinta waa run weeye laakiin kama hor dhacayna horta heshiiska uu socdaa ilaa bari dambe ay kolleeg gunaanadii doonaan waxay ku heshiiyaan oo ragga waaweyn madaxda iyo odayaashaas iyo ganacsatadii culimada iyo saraakiisha waxa ay ku heshiiyaan ay u arkaan inay dantooda ku jirto oo shacabkana dantiisa ku jirto baa horta ay sameynayaan haddii mar heshiis uu dhacana dee dareen iyo nabad midna isma qaadan karto waaya xaggaaga ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad kula talin lahayd labada maamul Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo laga rabo arintan inay aad u dhaqangeliyaan aadna u dardargeliyaan si gaalkacyo nabad ay ugu soo mar walba uga jirto colaad dambena aanay ugu soo noqon maxaad kula talin lahayd labada maamul waxaan kula talin lahaa horta maalin taariikh ah joogtaan waxaan kula talinayaa taariikhdaas baal dahab inaad ka gashaan maxaa yeelay gaalkacyo ummaddii Soomaaliyeed laf dhun gashay bay ku noqotay dagaalkeeda xanuunkiisa waxaan qabaa gaalkacyo haddii aad nabad ka dhigtaana ummadda Soomaaliye waa idiin abaalguli waxaana idiin sheegay gaalkacyo inay noqon doonto booskeeda mid dahab noqda oo Soomaali meesha ka dhisantay ay noqoto maxay ilaa taariikhdi Soomaaliya taariikh bay ku leedahay halkankii Soomaali meeshii uu ka soo urtay oo ragga hormoodka ka ahaa taariikhdi Soomaaliya meeshii ka yimaadeen way mar hadday taas tahay oo magaalada taariikhda leedahay taariikhda gala labadeena maamul taariikhda gala oo waxaad ku gashaan ummada aad mas'uulka ka tihiin inaad nabad u keentaan inaad dajisaan in abaarta meeshii colkii loogu diyaar garoon lahaa abaarta sidii looga bixi lahaa oo dhulka barwaaqo looga dhigi lahaa inay ka dhigaan oo arintaas ay saldhig u noqoto Soomaalida oo dhan iyo annagaba diyaar waxaan u nahay gacan inaan ka geysano aad baad maasan tahay sanadkan Xasan Faarax Ujaale oo ah gudoomiyaha guddiga xaroosaadka anshaxa iyo xasaanada daryeelka golaha aqalka sare ayuu ahaa daawadayaal oo markaasi marti ku ahaa barnaamijka dhinaca kale ayaan u noqon doonaa qodobadii markaasi barnaamijka hore aanu idinkugu sheegnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay si caadi uga hadleen go'aankii kasoo baxay golaha wasiirada marka waxaan idin soo baahin doonaa xildhibaan Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi iyo weliba sidoo kale sanatar Axmed Xaashi oo ka tirsan isna golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Baqdaadi
oo ka tirsan wasiir ku-xigeenada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay guud ahaanba qodobadii markaasi ka soo baxay shirkii golaha wasiirada maanta. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo aniga iyo saaxiibaday shir halkan aan ku qaadanay annagoo ka kooban labada gole ee xeer dejinta dalka, aqalka sare iyo golaha shacabiga. Waxaan arrintaas ku saabsanayd wixii dhacay oo ayaamahanba ummadda Soomaaliyeed ay ka bannaan baxday meel kastay joogaan, iyo go'aan la yaab leh oo ka soo baxay golaha fulinta saacada ka hor. Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisana ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, biladgeesina ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Lama tixgelinin muwaadinimadiisii, lama tixgelinin xuquuqdiisii bini aadan oo ahayd sida u dhigan muxuu ahaa Universal Human Rights oo muxuu ahaa dunidu ay ku heshiisay in qof khatar ku jira oo naftiisu khatar gelayso aan loo dhiibi karin waddan kale. Lama tixgelin shucuurta shacabiga Soomaaliyeed. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay nasiib wanaag iyo nasiib darraba. Golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada waqti yar ka hor waxay soo saareen go'aan, bay soo saareen go'aankaas oo aanu la yaabnay dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaas wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixisa, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaahdo ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso, meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Itoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qoran. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye, waxaanu sugaynay arrinta in la xaliyo. Waxaanu usbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad ogtihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxa weeye golaha xeer dejinta oo ka kooban laba aqal. Nala lama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Golaha kale oo mas-uuliyaddu sida tooska ah u abaarayso qirtayna waa golaha fulinta ama golaha wasiirada. Arrintaas aad iyo aad baan wax u nahay. Waxaa ku yaala daraarkooda ama go'aankooda inay cuskadeen xeer ama heshiis lala galay hadda ka hor oo xukuumaddan ka horreysa ay la gashay ee dowladda Itoobiya oo ku saabsan maraa wax sucelin. Waxaa nala fadhiya oo aan u yeeranay kana mid hawsha xildhibaan Mahad Salaad oo joogay kana mid ahaa dadkii heshiiskaas la sheegayo sida loo saxeexay iyo si u qoran yahay iyo waqtiga joogay oo aanu rabnaa inaan markhaati gelinno oo uu ka hadlo arrintaas oo dhinacayga gacanteyda midig fadhiya, gacanteyda bidix waxaa fadhiya xildhibaan Axmed Xaashi oo ka tirsan aqalka sare, wakiilna ka ah saaxiibadiisa wixii ku raacsan arrinta. Markaan leeyahay wixii ku raacsan, waxaan idiin sheegayaa go'aanka maanta golaha soo saaray, golaha fulinta soo saaray, waa go'aan ka soo horjeeda entirely, kulligiis ka soo horjeeda labada aqal oo xeer dejinta oo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waa uu ka soo horjeeda, waanu ka xunnahay go'aanka noocaasa. Go'aan Soomaali maaha, waa go'aan ka soo horjeeda shucuurta iyo hammiga iyo himilada shacabiga Soomaaliyeed. Waxaanu idiin sheegaynaa arrintaas qolada labaad oo aan saarayno
ودمبي وين له ودولة دي توبي وكل هذا الشيء دولة تنتبرت يا رسول الله ده إنه يطلعوا ده قادو أيه دولة شدة إنه يبربريسو أرن كسوامالية دولة دولسان وحنوش شيء إنه توبي إنه سنتاسو سر توبين وحدوقتي إنه أيامها عن ولا لحوق له إنه يكون ودين حلو عنا كتر سن ألكا قولها شعبك وأنا وأنا كم ذي هاي ما تسلت كم ذي هاي أيجو مخاها تبين نجش شيء ذي أنا وبين توضع دنو قلي ماينو لكن واحد يش شيء ذي يتوبيا أول نوا نكوبي حد نوا كم مخطا إني سندونين دولة سوامالي دنيا بسنتو معنى هاي دنيا هاي هديد دولة سوامالي عارن ربين شعبك سوامالي إنه دبعتكم نورادو كلا بربرو استقالمو آخر كنا أيدو أي لو ريكتو ويكدكتو كلا كل حد وأنا وجد جينا ضدك الصومالي إنه وش جينا إثيوبيا أنا واحد وش جينا إنا يسنتها سورة جلين دولة الصومالية إن إنا يسن بربرين إنا يشريسو لكن وحي كخلدن إنا نصح إنه واي واجبات كيجا أي وحي يا عبان إنه لغة جولة إنا نصح إنه وحي دولة كخلدن أنه وكيل كا شعب الصومالي أي ياد بوما سنتين وحن نكوري كنا يا ما تصلاة حلو ما تصلاة لو جدنا سنتر أحمد حاشي وحانو فشل نقول نقطتي قوانك قولها وزير لك صباح ما وحانو كهلين وحياة هيد هري مواد صومالية أو لديبي كل شيء صومالية كبر باري صومالية سركال إذا ما لها تاسانو كهلين الله محل لديبي ويقدرت هذا أرنتو سيدي وحي آدي وح آن متقانا أر ليلا أو نف بإنو أرقا قحسية عالم كو ما أقوصنا أو نف أرقا قحسو ما أقوصنا الدنيا دو متقانو معناها كل أرقا قحسان لغا هلا هيانا ومع تعريف بيلاده عالم كو يقانا وحوي أرقا قحسو نك حق درك يا أرجع حسد ولا بم عليك اللي أنا لفلو ما أقوسن كرهيو أرجع حسد وحلو أقوسن كرهيا دد حرم مدونة شعب حرم مدونة وشعب كلفتي سي وهو يسوي جلوسا وحرم مدي سي دون هيا أيتها هي أنا لفه معها محاكو إلى هذا محاكو إلى هذا محاكو إلى هذا يقول يها القاعدي يقول يها اسمها قول يها محاكو إلى وحر بذا معها إسكو ما كان نقر حيان شعب كصومالي وحمى يلان شعوب تعالم كي كان وحمى يلان نكاس ما أرجع حسا ما أرجع حسو وحق ودر وادد وحكم بقل أسرع دره وقم بقل دونه هي قولها وزير هذا وحال نسيب دراء إنه سن محام كولا هذا هلمامي 1884 إن صوماليا لقيبي 1884 وحكو رجلين إن صوماليا ماذا هاي كون سداد بغل سدادتني أفر تبارلين إلا قو قيبي بي يقول ملاها هذه هستوريقا مينا قادر ملاها دلال خليب بدك كل شيء أما يكون بربارين بقى كل هستوريكا ما هيان وحاوي سيدي لو قيبي بي صومالي كو كلام مقالتا وحكا استهالا شاقينا وي امان دون تا اي صومالي مدودو نكي اسغلوعد يا نكي اوسا غيري يا نكي ميل آدبا صومالي وي وي هيا وي مدودو دون تا انا نورانا انا ورم هاي نانو لكن تيها وحاوي الله ونحرس تعيال باوحو يولي محمد إبراهيم قال رئيس الوزراء هو رئيس صوماليا أهانا بدحوينه صوماليا ندم سيدان إن عن لمن أهبه يا يعني أهبه صوماليا إن يسوء مضمونت لكن صوماليا إن يسوء مضمونت لكن أيام حوقا أن سوك لبي عبنم بارلين والبو هكيش نتقان الله تشيري أولا قيبي أولا بربوري ودا ما بدن او عالم كابا سلاس او كلا او كلا غوغوان
oo israadinaya kuuriyooyinka kamida kuuriyooyinka kamida hubka nukleerka ay samaysanaysa kuuriya ciyaar ma samaysanin shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso maxaa ku dhaa midnimadiisii nafteeday ku difaacaysaa baarlamaanka haddaan nahay arrinta soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha way ka weyntahay way ka guda weyn tahay way ka guda weyn tahay wiil meelaha ka yimid inuu soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo soomaali baa u soo dhimatay halganka soomaaliya waxaanu rajaynaynay in farsa wax lagu saxo waxaanu rajaynaynaa gobolka in wanaag uu ka yimaado waxaanu rajaynaynaa inuu gobolka isagu oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keenaanu rajaynay geeska afrika ka hadlaya gobolka geeska afrika ka hadlaya shacabka etoobiya coley maaha cadowna maaha waa shacab afrikaana oo geeska afrika ku nooloon walaalnahay dadka madaxda ah ayaa mar walba qaribahaya mataqaanaa geeska afrika dagaalkan abuurahaya wixii baana maanta laga shaqaynayaa cadaawaddii baa naloo soo celinaya mana doonayna in naloo soo celiyo waxaanu leenahay dowladda etoobiya dowladda daciifka ahee soomaaliya ha ka faa'iidaysanina ha ka faa'iidaysanina inaad dowladda daciifka ka faa'iidaysataan ciidamadiinu aad dhahdaan soomaaliya ma nabaddeedii baanu wax ka qabanaynaa ma idin suuroobaysa waa laydin arkaa caalamkuna wuu idin arkaa shacabka soomaaliyeedna wuu idin arkaa daciifnimada nadaad ka faa'iidaysanaysaan taasu taariikh xun ay keeni doontaa waxaan leeyahay shacabka etoobiya xukuumaddiisa baarlamaanka etoobiya xukuumaddiisu waxa sida ay u wadaan soomaaliya ay ka dabcasayn waxa ka bedelaan ha ku soo noqdaan tubta wanaagsan oo in lala wada noolaada ha ku soo noqdaana in mataqaanaa ay jirto midnimo maxaan ku yidhahaa geeska afrika inay jirto hala raadiyo yaan laysu dhuundhuumani siyaasad daciifa oo tuuga hooshilima laysu geynayo ma shaqayn karayso waan dhiman karaynaa annagu inteenanoo nool waa dhiman kartaa laakiin soomaaliya way noolaani etoobiyana way noolaani xad baanu leenahay ilaahay baa isukaana keenay ilaahaa iskaana baday inaanu mataqaanaa been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano af ballaaran waxaan ku leenahay baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa ninkii aad laydin soo celiyey ee dadka daciifku idin soo celiyey soo celiya laydin dhiibay wanaageenina aynu wadno wanaageenina aynu wadno xukuumadda waa xisaabtamaynaa baarlamaanka iyo xukuumaddu way xisaabtami hadday ku guulaystaan in ay mataqaanaa soomaaliya kala qayqaybiyaan oo iyagu kala googooyaan oo soomaaliya burburinayaan oo uu baarlamaanku ogolaado bartamahan kaga jirahayaa laakiin ilama qubmana laakiin soomaaliya wa maanta xukuumadda maanta waxaa soo saartay waanu xisaabtamaynaa waa mahadsantihiin soomaali isugu yimaadeen iyo xildhibaano ka mid a aqalka sare waxaa runtii aan aada u ayiidsanahay abaabulka fiican ee xildhibaanadu isku yimaadeen ee ay ku soo bandhigeen runtii inay fadhigan koowaad ee laga soo noqday fasaxii ciidda lagu soo qaado arrintii qalbidhagax arrintaa qalbidhagax waa inay ajendaha nagu tahay ajendaha wax kale laguma soo qaadan karo ilaa arrintaa loogu horreysiiyey mooyaane arrintaa waan ayiidsanahay waan soo dhoweynayaa waxaanan leeyahay hala siiyo mudnaanta xildhibaanada tirada intaa leega maanta isku yimid mudnaantooda hala siiyo hana loo ixtiraamo in arrinta qalbidhagax loogu soo hormariyo hawlaha badan ee baarlamanka hor yaalla waad salaamantihiin aad baan salaamaya waana salaamaya runtii shacabka soomaaliyeed ee arrintan damaqday waan salaamayaa saxaafadda sharafta badan ee sida aan caajiska leen usoo tabinaysaa bismi illahi raxmaan raxiim aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdulqaadir sheekh cali ibraahim naynaas baqdaadi la yidhaahdana waan leeyahay waxaan ka soo qayb galay shirkii xildhibaanadii ay isugu yimaadeen maanta shirkaasoo ilaa maanta barqinadii socday ilaa hadda oo haba kooxi ay imaanaysay cid allaale cidde markii ay fursadooda soo hesho dadkaasina waxa isku keenay waxay ahaayeen damiirkooda iyo moralkooda ayagoo aad iyo aad uga dhiidhisanaa marxaladda dalka uu maraayo ayagoo aad iyo aad uga gubanayay dhibaatada ku soo korodhay dalka oo ah dad
muwaadiniin Soomaali ah, qof Soomaali ah, intii la gudbiyo dal kale oo ajnabi ah loo dhiibo, taas ayada aad uga gudanaya haddana cabirayay shucuurka shacabka ku jira, maadaama ayeen golihii shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen iyo sanataradii labadaba isku jiraan, labaduba ay matalaan dadka ay matalayaan. Arrintaas annagu beri baan ka nahay, waxaan aaminsannahay inaysan ka turjumaynin wixii aan u dhaaranay, inaysan ka turjumaynin dalka, danta dalka, inaysan ka turjumaynin danta diinta, diintu danba ma leh, inaysan ka turjumaynin diinta, inaysan ka turjumaynin danta dadka, maxaa yeelay dadku waa isku xuquuq. إلهي وحير من أجل ذلك كتبنا على بن إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا قد يد معها نين قلب نجح لي هذا قد يد وحوي قفل بقى مواطن صومالي هذا مواطن صومالي هذا ويا نين ستيسن شيبك أما دل شذا صومالي هيستا أو قوم يدهان صومالي أها حديم حنكو رهذا برسيج راجرة شروع باجرة qofku bari maaha meeqa xabsiyada noogu jira dambiilayaal waa buuxan waa ammaan iyo eetoonaasa uma soo jeedinayo laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda la yiraahdo xurmada qofka soomaaliga ee uu leeyahay sharciga iyo wadaniyadda iyo diintiisuba ay siinayso diinteennu ma ogola qof in loo gacangeliyo cid uu markaas cadaawadi kala dhexayso yacni qawaaniinta caalamiga ahina ma ogola qof in loo gacangeliyo qof jirkiisa hadhow laga yaabo ama caqligiisa inuu dhibaatay amausan raalli ka ahayn ama loo afduubo dadnimadana ma ay sheegayso qof inaad khudlaan ku samaysid halkaas iska jooga dhibaatay falangarasiyo markaas aad ku haysanaysan jirin aadna u gacangelisid cid kale marka waxaan annagu u dhiidhinaynaa shaksinimada iyo muwaadinimada soomaaliga anigu ka shaksi ahaan ilaahay waxaan u sheegayaa oo ummadda soomaalida horteed uga sheegaya oo markhaati uga dhiganaya inaan qadiyadaas anigu beri ka ahay nasiibkiis nin walbo xildhibaana taariikhdaas sheegi doonta waxaana idiin wada sheegayaa responsibility-ga arrintaas ama mas-uuliyaddeeda baarlamaanka soomaaliya iskale cid la wadaagaysa ya cid la wadaagaysaahi may jirto marka iyagu hadday qaataan mas-uuliyaddiio dowrkay kulahayn uga soo baxaanna fadaaka haddii kalanta shacabkooda ummadooda ma matalaan qadiyada intaan ka sii gundheer baana dhacaysa oo ay ka mid tahay maanta golaha wasiirada maxaan ku raahdaa go'aanadii ka soo baxay oon ka turjumayn qabkii iyo sharafkii iyo qiyamkii soomaaliga waxna waa siyaasado waa la maldahaa laakiinse hoggaamintu ma aha inaad ummaddaada tujisid ood cid kale korka ka saartid way ku mahadsan tahay dalkooda iyo dadkooday itoobiya u dadaalayaan qadaayaadkoodayna ka shaqaynayaan laakiin soomaali qadiyaddeeda cid ka shaqaysa u baahantoo ah dowladdeeda hoggaanna waxa u ah baarlamaankeeda oo doortay inta kale ogolayaashaadii sharci dejinta iyo matalaadda saddex waajib baa saaran xildhibaanka waa matalaad oo shacabku matalaya waa maxaan ku idhahdaa waxa la yidhaahdo sharci dejin waa oversight la xisaabtan asagaa leh inuu kula xisaabtamo xukuumadda arrintaas asagaa leh inuu ummadtan matalo haddii laga waayo arrintaas iyadaa waajibkoodu baarlamaanka soomaaliya ay gabeen madaxweynaha soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa soomaalidu say shalay kuu dooratay waad ogeyd soomaalidu sidii baarlamaan markaanu ahayn baarlamaanka soomaaliya doortay saddex buu ka jawaabayay in aanan lacag baa lagu dooranayaa la oran dowlad kale u yeerinaysa inaan la oran in aanan la dhihin reer hebel keliya meel maamulaya haddii maxaan ku idhaahdaa saddexda jawaaba buu ku soo baxay soomaali qabiilkay ahayd oo magaalada muqdishosun reerkiisa deganayn habeenkii hagaag daawadayaal waxay ahaayeen xubnahaas aad daawanayseen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ka kooban yahay waxaana ay ka aragti dhiibanayeen go-aankii ka soo baxay shirka golaha wasiirada iyagoo aada u cambaareeyey tallaabada markaasi xubnaha golaha wasiirada ay isku raaceen oo ah in ururka la yiraahdo ONLF loo aqoonsado inuu yahay urur argagixiso taas oo markaasi marka loo eego xarumo waaweyn kule dalalka ama dalalka maraykanka iyo britain iyo weliba qaar ka tirsan dalalka midooda yurub barnaamijkii baarlamaanka oo aad daawadayaal kala socoteen oo aad ka daawanayseen telefishinka goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka waxaa idin soo saaray halkana idinkaga soo jeediyey anigoo cabdifatax xasan axmed kalgacal waxaan u mahad celinayaa senator xasan faarax cujaale oo ka tirsan golaha aqalka sare oo barnaamijka dabcan naqala qayb galay tan intaan dib mar kale u kulmi doono aniga iyo asxaabta barnaamijka markaasi gacan iga siisay baahintiisa waxaan idinkaga tegi doonaa daawadayaal nabadgelyo